warsaxaafadeed gurdhoweed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa waxa uu dhignaa sida tani hambalyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa shacabweynaha Soomaaliland ku hambalyeeyay xurashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1414 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu munaasabadda sanad guurada cusub ee Islaamka ee 1414 ee hijrada Islaamka awgeed ugu hambalyeynaya hambalyo bogaadeen iyo ducaba u diraya guud ahaanba shucuubta Islaamka gaar ahaan shacabiga reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyeeyay taasi lamid ah u diray wadamada iyo shucuubta Islaamka ee dacalada dunida ku nool isagoo ku hambalyeeyay curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinta Birito ah oo Sabtiya madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryay inuu shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadkan sanadkiisa uu ku gaadho bashbash baraare iyo waliba barwaaqo intii bugtana uu ka dulqaado xanuunka intii caafimaad qabtana uu siyaadiyo intii dhimatayna oo alla naxariistii jannada ka waraabiyo ugu dambeyn waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay nabadgelyada iyo qaranimada dalka ilaashadaan una soo wada jeestaan oo ay indho dheeraada u yeeshaan cadawgooda shacabiga iyo xukuumadda isku duubnaada kulli caam waantu bikhayr warsaxaafadeedkaasi ka soo baxay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo shacabka Soomaaliland iyo ummadda muslimiinta ugu hambalyeynayo curashada sanadka cusub ayaa waxa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuu Star TV Hargeysa.